السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومركز يكن أركيني نوران تيك ما أنتوا حين قاضنا هنا عشر كوساسان يوتيوب شانلك عشر كاسيو أه هبكي أي أدوق الحين يسافر فيديو جاي جويسي وحين أكسون هاي إن فيديو يضع عن كده من إسكرين ريكوردين إما هب كان عشر كلام كيدن كوساس دو بايو هدا بهبكي بعضوق الحين يسافر فيديو جاي جاي أنا قوم اللي هو الكرين ستا المركز جويسي تدي بعض سكرين كاي وقدي جالس سكرين كرياتيف waxyaabo badan oo ka khadanna aad u saxaysaa casharkan ayaan ku soo faahfaahin doonaa ee ku soo dhawaada casharkeena maanta asxaabta qaaliga ahay waxa gelisay marka koobaad ee aan hagaajisay settingiga mobile-ka ka badi aan waxa kan isleeyahay markuu hagaajiyo waxa weeye marka koobaad waxyaabaha khalkhaliye ee ku khalkhalinaya marka screen-ka duubaysid waxa ugu badan waa notification-ka haduu YouTube channel soo dhaco cashar la soo dhigay ima haduu soo dhacayo qofku soo garaacay call-kiisi ima message soo dhacayo WhatsApp Telegram waxyaabo badan Facebook waxyaabaha ugu khaladka badan waxyaabahaas deebad kaga xirisay wax jawaab tagantay inta yar aad duubaysid waxa tagaysaa 6 giga ka badi waxa ku dhufanaysa notification-ka waran tahay notification ka badi notification-ka gelisay ka badi notification-ka markaad gashid waxa ku dhufataa halka ku qoran tahay lock screen notification lock screen-ka markaad ku dhufato waxa ku sii dhufanaysa show iyo don't show show waa itus don't show iga qariib aad ku dhufanaysa iga qariib aad dooranaysa ka badi okay ay ku dhufanaysa ka badi ma qasidaas aan message-in ima notification dambe aan noogu soo dhacayni intaan 10 ka wadno talabaad ugu muhiimsan ee aan idinku darayay waxa weeyeen wa marka casharka duubaysid halkaas leelid ka sare waxa soo isteega waxyaabo aad iyo aad u fara badan oo khalkhalinaya quruxda screen-kaaga ima qabsar ahaan markaan eego halka dabka waxa ku xigay inuu mobile-kaaga sayn ku jiro waxa ku sii xigay in mobile-kaaga telefoon ku sii jiray oo calaamado sayn baris weeyeen waxyaabaha kale halkaas soo dhigin kara waxa kamid ah message-yada WhatsApp oo kale symbolada WhatsApp ka Facebook ka Telegram ku xiyaaba noocaas ah YouTube ka oo kale waxyaabaha qoon noocaas ah ku Gmail ka message waxyaabaha iyo symbol ee halkaas soo taxayaan sideeba uga tigi kartaa mid kale dabkaaga 0 iyo kale wax duubi kartaa dabkaaga 2 ku jirta wax duubi kartaa xadiga charger ku dabka kugu jiro sideeba hawlahaas oo kale u qarin kartaa saan screen-kaaga aanu quruxdiis aanay tagin waxaad ku dhufanaysaa system qaybta leedahay ku dhufanaysaa ka badi waxaad ku dhufanaysaa developer option-ka ku dhufanaysaa developer option-ka ayaa tagaysaa developer option-ka markaad ku dhufato waxaad tagaysaa qaybta cusub ee lagu soo daray version-kii ugu dambeeyay mobile-ka waxaad tagaysaa halka ku qoran tahay demo mode demo mode waa habku fududeynayo su'aasha la sheegay demo mode inay baa tisra ka dhig ka badi soo ma aragtaan inay halka ku qoran yihiin dabka sayladii mobile-ka ku jiro earphone-na ku jireen tawasa marka saxo waxaas way baabaayaan u fiirso xitaa laba kaadna soo harayaan hal kaadba soo haraya waaw waad aragtaan dabkaygu waa boqol hadda boqol ma ahaa saxda oo haddaan ka qaado meesha 27 bay noqonaysaa waxyaabihii kale yaal yaalina way soo noqonayaan xitaa screen recording ku saarnaya markaad imaka aad tan baqtiis ka bacni inay walba ka dhigisaa aragtaanba waad aragtay inuu dabkii boqol noqday saacadda mooyaan wax kana aan ahaan ka oolin muhiimadda ugu weynna waa taa in screen-kaagu qurux noqdo hadaba intaasan jeclaysay inaan maanta idinna wadaago inaan ku kulmi doono video maalmida isma dhaafno wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh